noloshu waa sida dabka oo kale, waa inaynu ku gubaannaa holaceeda, ama waa inaynu bakhtiinaa oo ku noolaannaa mugdigeeda. Adduunyada waxaa ku jira daqiiqadaha ilmada. Waxa ugu quruxda badani waa isbarashada, waxa ugu adagna waa kala tegista, laakiin labadaa dabarka isku xidha waa xusuusaha. Haddii aynan garanayn waxay tahay noloshu, sidee ayaynu ku garan karnaa waxay tahay geeridu? Waxay dadka gaboobay ugu ooyaan waqtigii dhallinyarnimadooda, balse dhallinyaradu aanay ugu ooyin waqtigii carruurnimadooda. Muhiim ma aha inaad noolaato uun, balse waxaa muhiim ah inaad u noolaato si qurux badan. Noloshu waa sheeko qurux badan, waa inaad akhridaa ilaa dhammaadka. Ha dul istaagin weligaa sadarrada murugada, dhammaadka ayaa noqon doona mid qurux badan. Noloshu waxay gaaban kartaa, wayna dheeraan kartaa. Shay kastaaba wuxuu ku xidhan tahay habka aynu ugu noolnahay. Noloshu waxay iigu muuqataa mid cidhiidhiya kolka aan muujisto nacaybka ee aan diiwaan gashado khaladaadka dadka kale. Ardayga waxaa laga rabaa inuu muhiimad siiyo uu muujisto xiisaha uu qabo raadinta jawaabaha. Idinku waxaad doonaysaan jawaabo diyaar ah. Noloshu sidaas ma aha. Ummadda ay raggeedu garanayaan qaabka loo dhinto waa ummad nolosha qiimo ku leh. U noolow si naruuro leh, waxaad arki doontaa wax cajiib ah. Noloshu waxay bartay in marka uu waqtigu ku adkaado qofka ay tahay marka uu barto waxay tahay naxariistu.